مرشحينتا قولها وكيلادا قوبالكا تقدر بروفيسر محمود أحمد أوضي هوسر يديغان كدقموين كبرعو يبو هودلي رشيد عبد هارون يعسمان فرح تشعير وكشرحان حسبقا كل مياه وما الميهو قدن بيه وذي كورمد بيه دامس او ايو سمين ايان داد كدقانا دا قوبالكا تقدر ايا هيان ابارتو يبي لانتو ايا مركي اللي حاد ديغ بو يدا بيه وكا كوبان سدن بو يدودو دري ديغانا دا قوبالكا تقدر ايا كترتا ابارتو يحالة بيه لاند مرشح لبان بروفيسر محمود احمد اوضي هوسر او كو هادلي افكا مرشحين تاني وحا وشيغين مهيمد وين سينايان وحتركا دادك ديگانا دا قبل كا تقدر اي اباريسان مانتا مركي لحاد ايانو ديرينا بويدا بيا وحانو ديرينا ميلاها لغو بدن يهي اي لغو هرادن يهي هوري ayaan u sheegay in gacanta bini'aadamku aanay waxba doojin ilaaha casa wajalla waxaan ka baryayaa kii biyo dhaamis inuu ugu dambeeyey inuu noqdo iminka roobkii meelo uu helay baa jira oo uu hooray ilaaha casa wajalla waxaan ku celinayaa in biyo dhaamiskii inuu ugu dambeeyey uu noqdo annagu ballanqaadkaygii hore ayuu maanu daba joognaa aniga oo ah maxamuud axmed oday u tartamay baarlamaanka xildhibaan rashiid cabdi haaruun iyo xildhibaan jaciir oo maanta hawl igaga maqan waanu isqorsheynay marka hawl bay ku maqan yihiin magaalooyinka aanu rabno in aanu biyahan geyna waxa weeyaan waa ilka cadays xood qaraare waridaad xayira magaalo yar fadhisan gaadlayaal balli jiiraal iyo xood waa intaasoo magaalo intaan maanta biyaha u diranaa waxaa kaloo jira balli weyn waxaa noo qorshaysnayd inaanu biyo u dirno laakiin waxaanu dareen ku haynaa in roob da'ay baanu dareen ku haynaa iyagana waxaanu leenahay waa idiin soo gurmaranaa intii awooddayada waa idiin soo gurmaranaa xubno ka mid a odayaashiiyo waxgaradka deegaanada murashaxiintani deeq dambiyaha u diran oo halkaasi ka hadlay waxay murashaxiintan uga mahadnaqeen gurmadka ay u fidiyeen dadka ku nool deegaanada gobolka togdheer ee ay hayso abaartu. Ujeeddada guud ee halkan aanu u nimi waxa weeye gurmad qaran. Deeqda xildhibaanadu sheegeen waxay ku socotaa deegaanada uu xildhibaanku sheegay maxamuud axmed oday, xildhibaan rashiid cabdi haaruun iyo xildhibaan jaciir way dadaaleen waanay ku mahadsan yihiin ilaahayna waxaan uga baryayaa in miisaanadka xasanaadka ilaahay ugu kordhiyo saddexda xildhibaan maxamuud cabdirashiid iyo jaciir ayaa mahadle xildhibaanadu waxay u tartamayaan reer raago weeye reer raago waxaan idiin sheegaya meel kasta aad joogtaan reer raagow malaa hawser waa taqaanin iyo ina cabdi haaruun weliba hawser waa taqaanin wuxuu qabtay inaanu waxuu qabani waalif nin walba wuxuu qabtaa ya akhirana u yaal iftiinkana u yaal waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadan sharafta leh ee sida naxariista leh ugu gurmanaya dadkooda abaaruhu hayaan biyola-aanto ay hayso ee ka danqaday una gurmaday biyahani ma aha biyihii u horreeyey mana aha biyihii u dambeeyey biyana way ka horreeyeen biyana way ka dambeyn doonaan insha allahu insha allahu raxmaan maxamuud axmed oday iyo cabdirashiid cabdi haaruun iyo xildhibaan jaciir aad baan uga mahad celinayaa taageerayaashoodii baanu nahay insha allahu insha allahu raxmaan mar walbana waanu ka hambalyeynaynaa waanaanu kula shaqaynaynaa sidaa fiican naxariista iyo kartida iyo howlkarnimadu ku jirto ay dadkooda ugu gurmanayaan insha allah waxaana rajaynayaa markaynu codkeenna siino iyo taageeradeenna intaay in ka badan bay inoo sii naxariisan doonaan biidnillaahi kariim waxaan u mahadnaqnaa mushuuraxeynteenna u damqanaya la gurmanaya ummaddooda jilicsan ee abaaruhu ku habsadeen waa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin siday ummaddooda ugu damqadeen abaartu ay hayso anaguna waan ku taageersannahay oo taageerayaashoodii iyo cududoodii ayaanu nahay waxaanu ku tartamaynaa oo inoo dhexaysa agaab iyo asluub iyo tulimo aan guurin meelalka hadalladu ka baxsanayaan war waxaanu leenahay ka waantooban xildhibaanadaasi naxariista ay u naxariisteen ummaddooda waan ku faraxsanahay waanan ku taageersanahay jaamac saleebaan cumar bulsha tv magaalada burco